waxa harunta deegaanka ee magaalada Jigjiga si rasmi ah uga furmay kan fadhigii 7aad golihiisa 5aad ee baarlamaanka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faarax Cabdi ayaa faalada warkan inoo haya. Kalfadhigii 7aad ee golaha 5aad ee baarlamaanka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si rasmi ah uga furmay harunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaana kalfadhigani ka soo qayb galay afyeenka baarlamaanka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna madaxa arimaha xisbiga ee harunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isa, madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar iyo xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horeyna markii la hubiyay in koorumka kalfadhigu buuxo ayaa waxaa si rasmi ah u furay afyeenka baarlamaanka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isa oo golaha soo hordhigay ajendayaal ay ka mid ahaayeen ansixinta warbixinta waxqabadka xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee miisaaniyadda 2010ka, ansixinta miisaaniyadda 2011ka, ansixinta warbixinta baarlamaanka, ansixinta warbixinta maxkamadda guud iyo ansixinta warbixinta hanti dhowrka guud. Ajendiga wuxuu ahaa warbixinta kulli sanadeed ee baarlamaanka waxqabadkeena, waan mid labaad warbixinta xukuumadda oo sanad 2010ka waqabadkeena, ajenda saddexaad budget ansixinta waay budget waxaan ku rahaa sanadeed wasiiro laba tan kale maxkamad guud reportig hantinoo kale waa sanadeed shan anleenaa ka dhiganta inteena taageersan dejiya intii diidan intii kaamustay warna sanadeed. intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo sheegay warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyadka 2010ku ay ku sar go'an tahay afulinta qorshayaasha horumarineed, nabadgelyo, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo abuurka, dhismaha dhaqaalaha, kobcinta wax soo saarka beeraha, taabagelinta dhanka isku socodka jidadka, isagoona sheegay in xildhibaanadu ay ka doodaan warbixintani. ajendaha koowaad anoo ku duulaya soo dhigidda waxqabadkii xukuumadda waxa weeyaan sanad miisaaniyadka 2010ka ayaa soo dhigay ilaa ilaa oo waxa weeyaan waxqabadkii laga qabtay dhanka horumarka, gaar ahaan waxa weeyaan inagoo ka duulayna qorshihii aan dhiganay iyo yoolkii iyo waxa weeyaan ujeedooyinkii aan lahayn, gaar ahaan xilligii aan soo dhaafnay sanadkan fulintii siday ahayd, maxaa noo qabsomay, maxaan qabsoomin, kuwaan qabsoomin, maxay u qabsoomin waayeen, sababtu waxay tahay caqabadihii iyo dhibaatooyinkii lala kulmay, sidii lagaga baxay ama xalalkii laga gaaray, arrimaha noocaas oo dhammaan waxaan ku lahaayay soo dhiganaa. Intaasi kadib madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka hadlay guud ahaan bay isbedelada horumarineed ee ka socda dalkeenna. Waxaana madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu sheegay in qorshaha cusub ee uu wado ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ee ku salaysan iscaafinta iyo jacaylka ay ka deegaan ahaan ka dhaqangelinayaan dhankooda. Maanta waxa weeyaan waxay ku beegan tahay maalintii waxa weeyaan boqolaad ee Dr. Abiy xilka haye weeyaan wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed, boqolka cisho uu joogay ra-iisul wasaaruhu waxqabadkii uu qabtay innaga waxay naga aadanaa iyo qaabka ayaa soo dhigay. Waxa weeyaan wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed qorshaha uu waxa weeyaan soo dhigay ee ka duwan waxa weeyaan nidaamkii hore ama qaabkii hore loo shaqeynayay waxaala ka gadisan weeyaan runtii natiijooyinkeena. Anaga haddaba qorshihiisa koowaad ee ah iscaafis, in la iscaafiyo. Qorshaha koowaad ee waxa weeye soo dhigay waxa weeyaan wax wanaagsan waa la soo qabtay, sidaasoo kalena waxbaa maxaa kura la khalday, ha la iscaafiyo oo waxa weeyaan ha la isku dulqaato, jacayl ha la keeno. Wixii hore iyo dhibkii hore aan cafina beej cusub aan furana waa qorshihiisa koowaad wasaara, halkaa isagoo ka duulaya yacni nac isnacayb iyo waxa weeyaan qoomiyada qoomiyad qoomiyad inay nacdo, shaqsi inuu shaqsi naco, in dhibaatooyin noocaa la sameeyo waxa weeyaan horumar laguma gaarayo. Haddaba taa qorshaha ra-iisul wasaaraha ee waxa weeyaan aan aaminsannahay inuu keenayo horumar nabadgelyo maamul suban oo degdega welibana oo degdega markaan eegno go'aan qaadashadiisa konfligiisa iyo wanaagga ku jira anagoo ka duuleyna ka deegaan ahaan isbedelka oo wasaaruhu waxa weeye wado shirkii guddida fulintan shalay galay waxaan iskula qaadanay inuu yahay mid wax u qabanaya ummadda dalka iyo ka deegaankaba gaar ahaan
سمركانا دلك نجا وح نجا قاعدين فلنتيز قرشها بقولك يا بقول إياه نهجرش كتشرين إن الصدى التهاي أنو فلنيلو أيام قد فلان سبلا قاضني حتى سواق هذا أنا وحويا كدولنا تام حان قبلنا ويا حان قبلني كو إسعفسك إن وحويا وحي وراك سناء إلا سوقت لأنك هرمركا نبت قريدة معارض إيا محافظ نبديد إيا نبطان بو مخاتكي هاي تيغانك سومالي دي تبيح إلا سوقت إيا وناك سناء إيا هرمركا لأ إيا وحويا كبع نقال علي إيا نبت قريدة لأ إيا وحويا كفاني دي تبيح نبدا لأ إيا وحويا إسجعيلك لأ إيا سوقت لأ إسوا سيسة تاي حتى نمركا وحلقابنا إيا شقاء خلالعان لما قبطوه حسبنا وحي وناكسنا ان سوق بني وانسي وينا خلطكي انجلي نجد عي وحويا وانصحينا عدي انا لما اقول خلطنا وانا عفينا تسوي ولكن هذا كان يقول لك ان يكون هناك عبد محمد عمر يقول لك ان هناك عبد محمد عمر يقول لك ان حكومه deegaanka Soomaalida Itoobiya ay caafisay dhamaanba maxabiistii oo nolof ku eedaysna amaantana aysan jirin cid u xidhan onaleed madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa waan la fugu baaqay inay ka faa'iideystaan qorshaha caafiska iyo jacaylka ee guud ahaanba ururada kale ee dalku ay ka faa'iideysteen qorshaha risuljara ee ku saleysan wanaaga ee ku saleysan isafiska ee ku saleysan waxa weeyaan wada noolaashaha isjacaylka qoomiyada iyo dhamaan waxa weeyaan shacabka Itoobiya anaga taa ka duuleyna waxaan sala qaadanay koow xabsiga dadka ku xiran in aan afino oo aan waxa weeyaan xabiista afino yaan sala qaadanay waa qodob maxabiisti marka saddex qaybood baa la qaadanay dambi culus dambi fudud iyo urur waxaan ku raayeen nabadiida ururka waxa weeyaan waxaan ku raayeen oo inala fo kale xiran ما حبيستي واستقيم يعني سلق عضني توتلي وحان أنا وكد دولينا قوان كي رزول وزارها أما بارلمان كو دل كي توبي وانسيقية وكاقا ساري وحويان أركوان اللي فكاقا ساري عرق جحسد لماذا أنا وكا وحويان سيداي تايو قادنين إيجانا أقو باقينا إن ونا قالو موشي أي كفا يستانو إن مدو كسور دوادان أنا وإيجانا أقو باقينا annaguna kaasi aan u xaqiijinay inaan qaadanay dhammaan dadkii ku xidnaa ururka oo ay la fuxinaa oo dhan oo dad ka qaadna waa nasiideenay waan aqaan saadan aan idla hadlayo hal nin oo onalef ahaan u xidhan ma jiro madaxweyne abd maxamed oo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qorsheynayso in dhammaanba jeelasha deegaanka la xiro miisaaniyaddii ku baxaysayna loo isticmaalo dhanka horumarka isla mar ahaantaana lagaga shaqeeyo kabayaasha horumarineed waxaa kale oo aan qorshahan ku dirsanay fulinteedana aan hirgelin doonaa haddii la yidhaahdo in xabsiyada aanu bedelo xarumo horumarineed tusaale ahaan xabsiga oo kale waxba iskuul loo bedelo masaajid loo bedelo xarac caafimaad loo bedelo waxaa kaloo isla qaadanay miisaaniyadda maxaabiista nagaga baxaysay qofka saddexdiisa cunti iyo dawadiisa iyo kharashka ku baxaya leerka biyaha kuwaas inaan u adeegsano dhanka horumarka oo aan soo iibsano waxa weeye ku soo iibsano dawo guryaha ku dhisano oo dhanka horumarka isagu iskuul ugu dhiso maxaabiista lacag ku baxaysay taana maxaan ku raayay waan isla qaadanay waana maxaan ku raayay oo waxaan fulinayna weeyaan marka waxaan cadeynayna inuu nidaamkan uu wax weeyaan cusub ee wasaaradu keenay qorshihiisa inuu yahay mid ana misna inuu yahay mid dalkan anfici deegaankan anfacaya madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tilmaamay in guul weyn ay shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kan dalkeena Itoobiya u tahay soo saarista shidaalka deegaanku hodanta ku yahay kaasoo ku darsamaya dhaqaalaha dalkeena sida ra'iisul wasaare Dr. Abiyo Axmed uu sheegay wax qalbkeena waxa ka mid ah inaan ku guuleysanay ay xukuumadan intay joogtay ay ku guuleysato ilaahayna sabab uga dhigo in waxa weeye shidaalkii la lahaa shidaalkii la lahaa ee waxa weeye 100 sano sheekada ahaa
إن الكبول يسنا ما أنت وحويان بالعربي إن وحويان لجلا ودخل يوري وبالعربي إنه كسر جلا ما كني ولا قدر دخل يوري إنه صاح رضا بالعربي إن يبيع جناس جلا بالعربي وأنا محمد ولا صوصر كليبا تاسنا وحنيك را حكومة بلن بعض ذلك كسر شري ديان هنا حكومة بلن بس كسر بدنا إنه إلى حكومة كده جاي تي وحويان وصار وده جاي إلى شراكة بلوغو إلا صوصار كيدنا بلوغو يدي إلا حركة شب كيدنا تانا وحالي وحد وهيبيد إلهي مسيو إلهي لأولونا العلم كان وهيبيد إلهي مسيو وهناك إلهي مسيو يا حتى صار صوقاته لماذا كوني يسدح لتمركي أي هشيس كالاقالي بشي نفرمبر أي هالاقالي كدب مركي هشيس كالاقالي لماذا كوني يو أفري تمركي أي يمادين شلون أفرج تروكي أي يومين كانوا أنكوري شلي قوية في بارتان كسمينية وحيد الله بعير كوري سي إن وحوي لوكل الدنيا أما قديس تريج اللوج باللامو وحاي هاي لما تكون هي لحية تبانك أيها مركا كامر كيل الجاري وحاله بقولي سي أما حرق الله كشري سيرتك يجون لما تكون يستدي طبعاً كل لا تكسل وحول لما تكون يو طبعاً في السجن أيها وأمركي لصوص عري لا استعمال الجيل كويه أنا جيل جانا كسوق عنا وحول ما أنت ورشيد هذا كوي كوش غنيا سعدنا كوش غنيا ورشيد هذا مركا تاسنا خلنا نروح إلى هذي وين مدحونا عبد محمد عمر مدحونا هذول ذا تيجان كزم الله يتوبيا يا عتيجي أنا إذا ما تحل لي بينس كشيء جدا يبروبغان دا اتفردي دهنا أن لو توتشين دون إن أفيس كيس تعايل كنا أوسيس عندنا من ماذا شعب كتيجان كزم الله يتوبيا أنا أي سياط كان دون توب أشها هذه الوزارة عصب سدام عرنا وحنا عرنا بقول كيو بقول إنه يهمد دركنا دروا شعبنا دروا إمارة تاركا خرب عنو شغلي حفار إستجو وحيسو وحفار حفار وحفار حفار سياسة كلام يرناي أوينو حاسان هين يمكن يسكتوني لأن كده حياة وحويان كور الله وسحكم دينا وحيكون نقطة دلعته أي يكون نقطة ملك يسوع قال مركي وعي إني بروغانو إيه حال أي شجع ما نقطة تصوير نظامكم إنه شقيه أهراء الشقيه أيها البنين شعب قدرتي وحويا مساكين تاع درتي بيه هلان كوا كلين هلان إنه هراء وسيسع أيها محمد الله قمر ما تابك قام يسكتوني بأكوا قطان يسكتوني أيها الحكومة قمرنا أو أنقشي لكونا قاتلنا kalfadigan 7 golaha shanaad ee baarlamaanka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si socon doona maalmaha soo socda.